בוא נדבר דוגרי. כאן הוא המוגה לפעפי או לבהיי סנדי לבקום קובי לבטנקי, וואן הדגל רב או דחי פנאנין וקלד אשרי פלסטין יהיה ישראל. aan si toos ah u wada hadalno ma garanayo waxa aad rabtaan haddii aad carab tihiin ma waxa aad rabtaan xuquuq siman iyo in aad ku noolaataan waddankeena laakiin taasi suuragal ma aha oo ciidamada Israa'iil ayaan ogolayn joojiya ayaa igu filan anigu waxaan ahay falastiini ee aamus intaa haddii 2000 oo sano ay dhaafto weli waxaan halkan joogayaa anigu xoogan hadalkayga kama baqaysid miyaa jaahil yahow waqtigaagi wuu dhammaaday uriya roziman waa macalin iyo farshaxaniiste waxa uu leeyahay noloshaydii way isbeddeshay kadib wixii dhacay oktoobar 7-deedii ninkan waxa uu u dhashay israa'iil balse qaar ka mid a saaxiibadiisii waxaa dilay xamaas halka kuwo kalena ay kaxaysteen samiix oo falastiini israa'iili ah ayaa xubno qoyskiisa ah waxa uu ku waayay duqaymihii qase ee isxigxigay waxaad noogu soo laalaabataa waa nacayb badan waxa aan maqlayaa codadka labada dhinac runtii wadnahaygu waxa uu u kala go'an yahay laba qaybood waxaa jira naxariis darro weyn waxaan u naxayaa ummaddayda iyo qoyskayga marka aad u fiirsato waxa socda runtii waxay kaa dhigaysaa inaad rumayso in bani aadamku isbeddelay qoyskaygu waxay fahmeen inay jirto wax isdabamareen ee xamaas samaysay laakiin isla markaa tirada dhimashada iyo muuqaalada aad ku aragto khaza waxaad xusuusanaysaa naqba oo ahayd musiibadii barakicinta iyo hantika qaadista dadka reer falastiin ee dhacday 1948 waxa khaza ka dhacaya ma ahan waxaan u codaynay waa dareen la'aan iyo waxna lagu qasbayo si aan u taageerno xaalka dagaalkuna waa dil jarjaris xubnaha dadka kufsi iyo gubasho xaaladdan sidaas kuma sii socon karto waa inaan helnaa waddo cusub waxaa jira dad fahamsan in aysan rabshaduhu xal keenayn waxaan ka walwalsannahay sida uu noqonayo mustaqbalka dadku waxay rabaan xal fudud wax xal kuma jira in lagu baaqo laynta falastiiniinta ama israa'iiliyiinta dadka arrinkaas qaba waxaan u arkaa inay yihiin jaahiliin aan waxba ogeyn We're out of this game.